maamulka Jubaland ayaa sheegay inay kordheen qasaaraha naafadeed iyo maaliyadeed ee ay geysteen fatahaadihii dhuftay deegaanada maamulkaasi, iyadoo ku dhawaad 500,000 ruux ay ku barakaceen. Tirada dhimashada fatahaadaha ayaa gaartay Jubaland 20 ruux, iyadoo ay go'doonsan yihiin in ka badan 100,000 oo qoys meelaha qaar. Waxaa sidoo kale go'an wadooyin muhiim u ahaa nolosha dadka, iyadoo ay adag tahay in meelaha qaar la gaaro si gargaar loogu geeyo. Fartuun Maxamed Cabdi, CBA, magaalada Muqdisho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.